saaxiibkiisii ugu dhawaa uu darajo sare dhigay ayaa dabartoogtay. Salva Kiir Ali Bhutto waxa uu noqday wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Pakistan sanadkii 1965. Waqtiga waxaa meel adag marayay oo socday dagaalkii Hindiya iyo Pakistan. Isla waqtiga golaha ammaanka waxaa ka socday dood adag oo Hindiya iyo Pakistan dhex tiilay. Salva Kiir Ali Bhutto waxa uu ahaa shakhsi joog dheer aftahanimo Rabbi ku galaday. Madaxda dunida dawladaha saddexaadkii dalkiisa daacad u noqda waxa qaarijiyay sirdoonka Mareykanka CIA. kii xiriir la sameeyana waxa ka soo horjeesta shacabkiisa marka madaxda meel waliba u daran. waxa uu dhidibada u taagay xisbiga dadka reer Pakistan People's Party. Yahya Khan oo madaxweyne ka ahaa waqtiga dalka ayaa dawladdiisu ku jabtay dagaalkii kala dhexeeyay Hindiya. Kacdoon shacab oo ka bilowday dirtii waxaa qasbanaatay inuu xukunkii ka dago Ali Bhutto ku wareejiyo. intii kacdoonka waday ee ka soo horjeestay Yahya Khan waxay dalbadeen in xabsiga la dhigo waana la taxaabay Yahya Khan. waxa uu gacan adag ku qabtay Ali Bhutto xukunkii wadanka isagoo booqasho ku tagay dariskiisa Hindiya. Ra'iisul Wasaaraha Hindiya ee waqtiga Indira Gandhi ayuu la soo saxiixday heshiis xabad joojin ah iyadoo cadaadis ku saartay inuu Bangladesh dal xor ah u aqoonsado dalkiisu taa oo markii dambe fushay. General Zai al-Haq ayuu ka dhigtay taliyaha ciidanka xoogga Pakistan iyo gudoomiyaha soo diyaarinta dastuurka oo ahaa in dalka yeesho ra'iisul wasaare awood badan. xisbigii dadka reer Pakistan ayaa doorasho ay ku baratameen aqlabiyadii ugu weyneed ku helay. dib waxaa baarlamaanku uu doortay ra'iisul wasaaraha Mr. Ali Bhutto. dhowr sano kadib ayaa inqilaab jagadii kaga tuuray General Zai al-Haq oo ahaa saaxiibkiisii ugu dhawaa ee cid kaga shaqeysay jirin xagga dawladda. wuxuu ku xukumay markii uu talada la wareegay daldalaad oo lagu fuliyay Ali Bhutto. dilkii Ali Bhutto adduunka aad buu kaga qeeladhaamiyay laakiin muusan u joojin waxa uu ahaa shakhsi aan jixin. Ali Bhutto waa la daldalay waxaana daldalay saaxiibkiisii ugu dhawaa ee xagga siyaasadda iyo ninkii uu dhanka ciidanka soo garab qabtay.